munaasabada ballaaran oo ay ku qalinjabineen in ka badan dhowr iyo toban arday oo bartay qur-aanka kariimka iyo qowlka eebbe ayaa lagu qabtay xeryaha qaxoontiga ee xagga dheer sida warbixinta warka inoogu soo diray wariyaheena maxamuud aweys maxamuud daacad. iyadoo ay weli socoto qalinjabinta kala duwan ay sameynayaan ardayda wax ka bartaan iskoolaadka hoose dhexe ee ku yaala xerooyinkan dhadhaaba, munaasabadan ay ku qalinjabinayeen arday dhammaysatay barashada qur-aanka kariimka ayaa waxay ka dhacday xeryaha qaxootiga dhadhaaba, iyadoo munaasabadani ay ka soo qayb galeen waxgarad culimowdiin iyo dhallinyaro. munaasabadan ayaa waxaa sidoo kale looga hadlayay sida islamarkaana carruurta loogu dhiirigelin lahaa goobaha waxbarashada la geeyo. waa kuwan qaar ka mid a waalidiintii munaasabadan ka soo qayb galeen ayaa waxaa hadalladooda ka mid ahaa. magacaygu waa jamaal baa la yidhaahdaa. marka madrasadan alhuda ee maanta xafladeeda lasoo gebagabaynaysana dugsiyeedka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. waana ku mahadcelinaynaa macalimiinta muddadii ay furayd. wax badan baan ka soo qayb galay oo xafladan oo kale ah. marka wax badan bay ilmaha nooga faa'iideen. waalidiinta, macalimiinta iyo ardayda garabka ishaysata, xalfadan halkaa maanta ka dhacaysa qalinjabin ah oo aanu u wada nimid oo marti sharaf leh ardayda qalinjabinaysa, waalidiintii iyo macalimiintii soo tarbiyadeeyey ayaa mahaddaa iskale, ilaahayna jasaha ka siiyo. waxaan ku faraxsanahay maanta xafladan aan ka soo qayb galay oo madarasada qur-aanka kariimka lagu baranayay ardayda ku baranayeen. aniga shaksi ahaan waxay dhigataa laba ilmood, labadoodba ay barta qur-aanka igu dhammeeyeen, way gu naktiimeen, maasha allah si fiican bay u barteen, anaguna waa fiirinayay maanta warkay wax akhriyeen. ummadda kalena waxaan u rajaynayaa sidoo kale inuu noqdaan. arrintaasi waa arrin guula. waalidiinta waxaan u baaqayaa inay ardayda ilmahoodii macnaha ay si guud ahaan ay ula socdaan, macnaha ay macalimiintii ayagii waa shaqeyn dheeraad ay sameeyaan, iyaga gooni inay yeeshaan. ana cunugu waa ubax, ubax markuu soo korayna cunugtiisa u baahan yahay. ubaxii marka la soo siiyo macalinka loo geeyo, macalinka wuu soo hagaajinayaa. hadduu cunugii macalinka ka soo hagaajiyo, cunugu waalidkiina habeenkiina barnaamijka u furo ama dhalo guri u taalo, cunuga haddii dhalo loo daaro qur-aan ma baran karo. qayb kale hadda waxaa furnay oo madarsa ah, madrasatu macad, madrasatu daarulhuda linisaai faqad, gabdhaha ayaa hadda ku darnay sanadka cusub 2017 ayaa ku darnay. marka qaybtaasna waxaa ilaahay wixii waalid ah waxbarasho u diyaar ah inay ka qayb qaataan. madrasada waxaa laga bartaa qur-aan kariimka iyo kitaabo iyo farbar. marka horeysa waxaa la qaataa maalinta sabti iyo axad isniin waxaa la qaataa qur-aanka iyo xusn mus waa la qaataa. talaadada iyo arbacada waxaa la qaataa sifata salaatu nabiyi. maxamuud aweys maxamuud daacad, somali cable tv, xeryaha qaxootiga dhadhaab kenya, gobolka waqooyi bari.